السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلو دا وضي الملك سيد كسوغنتين مركو هرورتو وحن أمان يبو غادين أنو تشيدين يا عبسلان إبراهيم هريري هريري بحو هرمود يهي ورباهين تا تدك أسو قدبين يا وحدتك سامين تنولشو دا كولا وحدتك رادين تا كولا وحدتك نولشو دا لحريرا تدك نولشو دا لحريرا تدك نولشو دا وددك تعب كود على صوبان ديغو واحد ترسانة يا على صوبان ديغو تلمان يتوصال وحي لسيني ينا ددك اللو قد بيا وحي قايبكو نقطة ددكو ين اسبت لسمايان حي قايبكو نقطة ددكو ين هورمركو تلاب صدان وحي قايبكو نقطة ددكو ين نقطان دد نول او سوچي دا مركز دا مركا ورباهين تو حي وچرتا ويكاشا قيسا وستدح با هو وي وكو ان ددكو حلا بارو لابا ان ددك اللوور جيليو صدح يدتكن لما تداليو مركا نحو يعني علن كوسي ده ورباهين تانا روشة دادك سامين تاكوله انتتك هلكو دالله وطبو حان قادي ادو قاها لاي برنامج كاو كسو سميي دكتركي بيريلي ده ايه حولا نغتادا نقضي ودكتر اسماعيل عالي تشامع وحو عان كوي هاي دوابا دخاتيرتا وغوهو رسيمك حاجة صوماليه لفها magalada hargeysa ku nool yahay wax beer ka sameystay deegaanka arweero oo ku yaala xaabaale 500 km ayaa dhinaca koonfur bari looga baxay magalada hargeysa wuxuu halka ka sameeyay beer weyn oo beer qodala geel buu dhaqay ari buu dhaqay en waxa uu soo gudbiyay runtii xog aad iyo aad u qiimo badan oo qofkii ka page markuu tago YouTube ka هريري مركو هريري ميليا تغو أركد ورابسي غو داوانتونا وحاو غو مهيم سانا نختاركا إنا كود لاراتاي بل إنو هال أبور مسكح ديسي كغو حي كيد كاكا دنبايا مكايا أكت صوركا وغرغي سيكبتي حيشيري وبيري شيري أيا وحاو كود لاليي إنو بيروين نصامين كرو وكود يريدي een deegaanka weyn buu ka sameeyay beerta isaga baneeyay isaga beeray dadkii deegaankana waa faa'i siduu sheegay oo een ama wax tara ku anfaco ama talo ama si kastaba yani hadda dadkii ba dhirigelin helay marka tac badan ba ka soo maray een waxa weyn wuxuu sameeyay talaabo ay dadku ku dayan karaan oo nolosha dadkan wax ka bedelaysa waxaanu nuxurku ku jira wuxuu yahay dadku miiga ku nool awood badan ma leh dhaqaale badan ma haystaan qalab ma haystaan cid waxa ka caawin kartaana ma jirto dadka hantida haysta ama xirfadaha ku shaqeystay laakiin hanti haysta ee maal gelin karaya dhulka ama dadka ha maal geliyaan ama iyagu meel hal sameystaan ayuu hormud u yahay in dadku ay talaabada ku dhaqaaqaan waxa aad iyo aad runtii saameyn u leh hawshan markuu sameynayay يا عبد السلام وح ويديي برينو تلاها تسدي إيوه سدوا وياي علي مركز جوابتي سأجعلي نلبو قتان إيوه دو سدوا كان هدول ترى يرى هذا كتب سدوانو بس قلتي سوي حدا قاتشين كصانو حوجاي دين شيء مركي أدلابي سي بيرتن تي واحد مالي نير لك تسمعي له طلب لهم بالقادة والله ما سكح هذا يدوم من كبل هذا ترى بدل أوكل وسألت بيرنو متين تذكر كأنه حبيب جمك كلين أذكر بالله كعكو في ميا بالله كعكو في ما حكوا قط درنا مركز بلابيس وحي قط درنا وحنا على ذيهم ذا مرة ما مركز بيرتا أبارد عيسي وارهنا أنت أنا بالله كان سمين وحبيت بيري سايو روبلان بعد عيسو وذا دمانيا وارهنا وتلاقيه كل فتي دينا بيوقف تيمك marka taas ugu daran xaga biya warwarka biya ha marka de dibaatada waxbay ku baraysaado TB laantiga soo gaadhay baliga igu qasabtay baligu bal hadaan soo eegne en de roobabki dhawaab isigana buuxiyay sawma roobku buuxay maka buuxa en waxa muhiima isagu maadaama awood u heli karayo dibaatadii ka hortimay wuu xaliyay baligu sameeyay weyn wadadku ka cabaan oo waxa jira meel uu beerta ka waraabiyo oo dee dabcan biyo badan qaadaya
أيو سمييي وانا لبعتدي كورت ميساقو حلبو هلا وايو أمين يسويحي وفورين كاريا وا دكتور بروفيشنال او كوشاقين يي ان بدن دكتور نيمدا ان اما دقاله دي سو غلي هنقدو اما دي عيد امين سو ما حسينسا هنقدو هنقتو لكن و خو كديرنيا سو وخي انو سو حلين كرو وخا كلو سامين له ان ددكي ديغان كانا اي كو داينايا او شيغت دد بنم كاين كو دايدن دد كانا داي وخي قودالا ما عقف نقطه انو كا غان سيو وددكي ديغان كانا وخ كو عيليي مسخانا و سامييي aan awood hana wuxuu ku tari karaa oo ku tari aan gunaaradka dhaqtarka waxa la weydiyay bal wuxuu talo la wadaagayo iyo isaga laftiisa wuxuu dhaqaajiyay qofka marxaladda soo martay markii aad beerta bilaabaysay ama beeraha ilaahde aan doktor baad ahayd welina aad tahay nin beero shaqo kula ma lahayn xoolaha waxa aad ii sheegtay in dadban qoysku aha xoolo dhaqato oo ila yaraantaadi aanad ka marnayn qofka sidaas oo kale ah ee aan beer meel lagu hayaarag ee doonayay inuu bilaabo maxaad kula talinay walaal horta waxay u baahan tahay inuu qofku niyadda ku yarahayo baashan anigu waxaan khibrad aan ku bilaabo waxa weeye wabayga geed geedka inuu magaalada ku beeran jiray inuu bixi jiray magaalada haa haa inuu geedka baxay u baan ogaado dabeena geedkan baan badiyay beer horo wax laga beeray ya haa haa beer horo badan ma inaan lahayn waa runa waa wada qasab waa tan kuuri macallin hormayna lahayn waa baheen muuqo haa oo wala bilowna marka maxaa tiri waa inay niyada ka soo go'doomiya waa inay niyada ku hayso consultation bar hadaa u wax kula taliso imma ka babayadan oo kale waxa jira kanaad leedahay u dhal badan yahay haa in mid yar gaaroon gabi ilay ka soo ibsay wi way u ka dhal badan waa runta ku hore waxaad moodaana deyn ka gaagabay isagoo gaaban u dhalay buu dhalayaa uu wadaya ma joojinayo ya noloshii magaalada geedkaas waa rumaano iyagana way iskaga dhex baxay una beerna noloshii magaalada iyo qofka halkan oo kale iskaga nool dr ismaaciilow maxay ku kala duwan yihiin baad oran lahayd doorta halkan oo kale nin gaboobay baa ku noolaanaya waynu shaqo tagaynaa markay nin gaboobay dhir ma inooga sii beeraa hadda markay nin gaboobay dhir ka sii beeraa mooyaan imika ma joog karayna imika laguma galayo waynu soo gaadhi gaarinaa tii ya waa hagaa booqashadii maanta aanu ku nimid waxa weeyaan dabcan qofku wax kasta uu bilaabayo waa inay ka go'antay horta waa inuu qofku wax rabo waa inuu ku soo tashaday waa inuu tashiga badiyo imika dhaqtarka isagoo waxa waday waxaan u rabay waanay ka go'nayd inuu kamera dhaliyana u hayay awoodna muu lahaa labad intii buu isla hela hase yeeshee qofku waxaa jira isu wixii raba doonaya inuu kamera dhaliyo hase yeeshee aan awood u hayn qofkaasi dee awood uu raadsan karay laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka horta wixii wadayay inuu haysto qofku wax dhiirigelinaya inuu qofku niyadda ka rabo inuu qofku ay qorshaha koobaad u tahay waana sheeko ka ahayn iyo riyo iyo waan samayn doonaa iyo ku dhaqaaqi doonaa iyo si dadkeena dayn badan ku badan waan samayn doonaa waan marka qofku inuu ilaahayna tala saarto kuna dhaqaaqo waxa hase yeeshee haduu qofku qorshaha ku reego in badan qorshaysa fulinimadaada badanaysa gal dabadna waxaad rabta waxaynada wadi karto haddaad wadi karto waad wadasa haddeed gacan u baahatana insha allahu tacala gacantana waad raasanaysa marka dr ismaaciil ilaahay beerta ha u barakeeyo dabcan beerta wuxuu ku beeray wixii waraabka khudradee buu ku beeray wuxuu ku beeray gele buu beeray oo garowgii oo marka waa tusaale aad iyo aad runtii u mudan oo macno badan samaynaya deegaankeennu inuu u baahan yahay dad aqoon leh dad karti leh dad wax haysta inay deegaanka ku huraan in dabadeen wax ka soo waaridna unimka noloshu way soo adkaanaysa marka dadku way ganacsatadeennan dee ilaahay ha u barakeeyo maalka in badan dee ku waday inay waxu soo dejiyaan waxaynu ka rabnaa dhulkan inay wax geliyaan oo maalgelin gudaha ay sameeyaan dadka aad iyo aad baan isaga waa maanayaa ilaahay beerta ku barakeyn leeya cilmigaa kalaad ku shaqaysataba tusaale fiicanna waa tahay dhammaantiin
وعبد الشكور محمد موسى وسيها سرايدين سلاميا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.